kusoo barashada aasaasiga Adobe Photoshop waa barnaamijka ugu cajiibsan ee sawirada wax laga beddelo kooskeenana waxaanu ku qaadanaynaa sida loo isticmaalo daaqadaha Adobe Photoshop aasaasiga layerska iyo sida layer loo sameeyo oo taatiro la soo doomariyo inaga ku eegayna project dhamaystiran sida sawir midabkiisa loo soo nooleeyo aasaasiga faraha iyo sida faraha soo jiidasho leh loogu soo diro programkaaga Adobe Photoshop meelaha selectioniska iyo midabka meesha ay ku habboon tahay sida marka sawir background ka tuuro sidoo kale inta kadib waxaanu ku baran doonaa tools kala duwan oo qabta shaqooyin kala duwan sida marka aad ka tuurayso waxyaabaha aad u baahanay sawiradaada sida loogu soo diro qaab iyo qaabab ka ajiibka ah Photoshop ku leedahay sida aad adigu qaab aad u leedahay u samaysan lahayd isla markaana ugu soo dari lahayd jawaab insha Allah project dhamaystiran waxaanu ku sameyno bil iyo camera ugu dambeyna sida loo sameeyo website banner booradaha meheradaha iyo sida loo sameeyo logo in ajiiba magacaygu waa Cabdi Abdullahi waxaan in ka badan 6 sano ku soo dhex jiray programka ajiibka ah ee Adobe Photoshop adana waxaan diyaar u ahay inaan la wadaago xirfadayda.